magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo qudaarta ayaa waxaa qiimaha qudaarta gobolka gaadhay halkii ugu sarreysay. Kiintaalka baradhada magaalada buuhoodle waxaa lagu kala iibsanayaa 81 dollar oo lacagta maraykanka halkii markii hore lagu kala iibsan jiray lacag dhan 100 dollar oo lacagta maraykanka. Somali channel oo inta badan u kurgul arrimaha bulshada ayaa maanta booqday suuqyada qudaarta. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsada iyagu keena qudaarta. Waxa aan weydiiyey sababta keentay qiimaha qudaartu ay gaadho halkii ugu sarreysay. galbeedkiishii nagu imaan jirtay ayay ka qaaliyowday dhiiri badanna waa dhacay marka xaggaasa sixii barara ka kacay marka jawaad 45 42 nagu imaan jiray haddana 73 74 baad garaacayaan marka kiiladii camal dadka aad kasin dadka dhan yartaay xaafado kale iyo hore waxaa la jiray 16 18 imika ka martaa hadda 15 maraysaa kiilada waa gartay awalna 14 16 16 mar basi waa gartay sida cabdi waxaad igu wartaa marka saameynta leeg walaal ku yeelatay dadkii ganacsadii ama dadkii dhinyartaaye idin ku xilna macaamiishiini angas meena saameyn walaal ku yeelan karin wallahi waa ku yeelan dadku waa yaabban yahay xukuma maxaa kiilada marka 15 maxaa ka soo baxay kulleyn waana gartoodo dadkii la yaab male marka maxaa kaloo qaaday gurigaada ma sheegto baradhadan baad qaaday xawtu iska fiican tahay basasha marka artima laga qabayn karto wallahi hadda roob kale ku xiran tahay laakiin diilaha qadar waska jabaysa ilaahay baa wuu iska marka hore yarka gaadha wani ka wad waay mid 4 sano joogay hadda ay goores bar 20 hadda ma haysta laakiin hadda basasha waxa tahay waxa li 30 bay ka maraysaa waa faaso okay waxaan sii naakin taaka baradhada covid 19 marka hore intu aha marka hore waxaan jeeyay 15 ila 48 36 waka marka maxaa keenay in qiimaha kintaalka barada halkii ugu sarreysay gaadho fiidiyada iyo waxa xusid mudan waa markii ugu horeysay ee suuqada baradhada lagu iibiyo magaalada buuhoodle kintaalka baradhada uu gaadho lacag dhan 18 dollar oo lacagta maraykanka halkii markii hore lagu kala gadan jiray lacag dhan 10 dollar arrimahan waxay ganacsad u sameeyaan roob guga oo si weyn uga daay dalka Itoobiya oo iyadoo baradhada markii hore laga keenay jiray taasina keentay in baradhadu ay yaraato oo suuqada gobolka ay ku yaraato magaalada boosaaso ayaa la sheegay sida ganacsadan oo sheegeen in kiilada baradhada ay gaadhay lacag dhan 30,000 oo shilinka Soomaaliga taasoo guud ahaanba gobolka saameyn weyn ku yeelatay dhinaca kalena arrinta ugu hadlay inta badan ee ka tagan gobolka cayn waxa ay tahay qiimaha koobka shaaha buuhoodle ka gaadhay tan iyo jiilaalkii ahaa lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta lacagta Mareykanka 0.025 taasina waxay keentay in iminka dadka deegaanku ay markii ugu horeysay arrimaha ay ka hadlaan waxaan nuu sheegaynaa inay khaldan yihiin nimanka shanta ka dhigaya shaaha waxaan ka baryaynaa inay joojiyaan sixirbararka magaalada nooc kastaba ha ahaaday dadka ganacsada shaaha waxay horkacan ka yimi qiimaha koobka shaaha sabab uga dhigi jireen laba arrimood waa tan koobaade qiimaha foosada biyaha gobolka cayn xilliga jiraal gaadhay 80,000 oo shilinka Soomaaliga balse sanadkan roob lagu dirsay ka da'een gobolka biyuhuna ay jabeen iyo talabaad oo ah galaaska caanaha xilliga hore jiraal gaadhay lacag dhan 10,000 oo shilinka Soomaaliga balse iminka maadaama lagu jiray xilligu ay barwaaqaba roobkuguna ay ka da'een gobolka caanuhu ay soo jabayaan shaahuna weli halkiisii uu taagan yahay cala dhajar telefishka caalamiga ah Somali channel magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn